intuu asaga akriyo wax ka badan soo akriya mahane. Marka qofka muslimka markuu akriyo laa ilaaha ila allah kelimada ku celceliyo waxaa imaanaysa in korkiisii iyo dhibaato haddii jin ama wax ay ku jiraan ama sixir ama il ay ku jirtay inuu ciriiri dareemo. Lanna maxaa yeelay dhibaatada ruuxiga ah qofka hadduu badiyo qiraa'at alqur'aan ama adkaarta uu fara badiyay dikriga ilaahay xuska ilaahay inay saameyn ay ku geysanayso bal ayba ka takhalluseyso. Marka horena iyada ayaa u ah taxsiin ama gaashaan iyo kahortag iyo talaal, marka dambena ay kugu dhacaan dhibaatadaas ama ku asiibtana iyaga ayaa daawo u ah. Waxaan leenahay marka walaalaha talooyin badanaan ku siin doonaa, intaad ciwaanka ku xiran tahay talooyin badan ayaan ku siin doonaa, waxyaabo badan oo kaa qaldan oo caafimaadkaada xaggiisana dhibaato iyo amni daro kugu haayo, xasilooni darana kugu haayo, deganaansho la-aanna kugu haya jiro, oonan ahayn jirooyinkan jismigaada ku dhaco isbitaalada inta tegtid, dadkaa ilaahay wax baray daawooyinkaa kugu daaweeyo biidhnillaah idinka ilaahay, dhibaatada cudwiga ah ama jasadka xanuunada ka dareento dhakhaatiirta ilaahay baray ma ahan mararka qaar waxbaa suureynaya inay dhibaatada ku haysato oo kale, balse daawo kastay dhakhtar kastadaa la kulanta aadan ka caafimaadeen maxaa keenayo? Waxaa sababaya dhinaca kale oo binaadinka u xanuunsada oo ah amraada ruuxiga ama sixir jira ah ama il jira ah ama dabeel jin oo jira kugu keentay oo shayaadiinta ku dhibayo. Dhibaatooyin baa jira, wax badan baa jira, qisooyin baan kaaga qisoonayaa oo waaqic oo aad arkaysa in dhibaatooyinka ruuxiga ah qofka caafimaadkiisa qaybo badan inay baabi'inayaan, qofkana oon u malaynayo in caafimaadkiisu ay ku xiran tahay goobaha caafimaadka oo ah isbitaalada iyo daawooyinka maadiga ah adduunyada kimikaalka ah, balse dad badan baa inta isbitaalada laga soo daalay xitaa dhakhaatiirtiya waxay ku taleen qur-aan in la saaro. Maxaa yeelay cudurkii sababta keentana waa la waayey waana loo maaro waayey, dadkuna weli isbitaaladay dhowan yihiin, weli hantidoodii safarna way u aadaan meel fog iyo meel dhow, dadkuna weli way xanuunsan yihiin. War ma ogtahay in caalamka maanta uu ku intishaaray dhibaatooyinka duulasha in laisku diro isha xasadka inay faaftay, dadkuna maanta ay dhihaynin baaraka allahu lak iyo maa shaa allah isan ku dhihaynin. Waxaan joognaa zaman xasidka uu aqribadaada u badan yahay ama qaraabadaada u badan yahay, ama ha ku sixradaan ama ha ku ilaystaan ama duulal ama shayaatiin iyo ruuxaan ha kugu soo dirsadaan. Ayaale inta badan awlaadda maxaa lagu fasahaadiyaa? Jin baa lagu diraa. Dad baa maaragtay waxaan aragnay awlaaddan maxaad u fasahaadisay, maxaad xadka doonaysaa? Markaabaa wuxuu yidhi qof waalidaa markaas oo qaraabada ah yana soo dir wiil, wiilkan yacni wiilashii jaamacad kama bixin, maysan shaqaysanin, dad wanaagsan oo waalidkooda anfac maysan naqanin, aniga wiilasheedii seegseega iga naqdeen, iyadana ilmaha waa u hagaageen, markaasaa yacnii xasinimeeyey, waan jeclaaday, waan xasinimeeyey. Dhibaatooyinka ayaa jiro oo dadku maanta ay sameynayaan si awlaadda kale ay u fasahaadiyaan oo ay u bartaan daraagis iyo wax la mide nolosha ay ka dhacaan, waxyaabo badan ay ka haraan, shaqooyinka laga sixiro, la dhibaateeyo. Maxaa yeele waa intaas, waa qof qof kale xasdayo. Xitaa aqribada iyo qaraabada ayaana u badan, qaraabada ayaana u badan. Intii ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo tawfiiq waafajiyey maahane. Alleenaa marka dhibaatooyinka way badan yihiin. Waxaan leenahay marka dhibaatooyinka way fara badan yihiin inaad baraarugta u baahantahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha marka qofka dhibaatada ruuxaanta dareemaya, waxaa ka mid ah uu ku garan karo in dhibaato ay jirto oo ruuxi ah, xanuun qofka iska qabanayo xibnaha jirkiisa qayb ka mid ah bilaa sabab, sabab la-aan. Dhakhtarkii markuu la kulmana uu u tagana dhakhtarkii uu caafimaadka baaritaan uu ku sameeyo qofka mariidka ah, xibintii qofka uu ka sheeganayay oo sabab la-aan iska soo xanuuntay oo mar walba dhibaataynaysay
waxaa la arkayaa in qofkii la yidhaahdo waxba ma qabtid, oo beerkaaga waa nadiif, oo wadnahaagii waa nadiif, oo keliyahaadii waa nadiif, oo madaxaadii waa nadiif, wax neerbana ma qabtid. Qofkana intaba waa ka xanuunsanya, ama madaxu aad uga xanuunsanya, ka waalanaya, ama beerka laga hayaa iibaga. Qofka waxaa laga yaabaa wax yar un markuu dhakhtarkaa tago meesha uu ka sheeganaya waxba laga waayo, gaas yar laga soo sheego, ama infection, waxyaaba noocaas oo kale qofka in laga soo sheego, balse dhibaataduna ay aad u badan tahay, dhibaatadiisuna ay aad u badan tahay. Waxaan leenahay marka dhibaatooyinkaas il xanuun keentay, ama sixir jira ah, ama dabeesha jinka oo caafimaadkaadii khalqalgelisay inay jirto. Qofka waxaa kaloo ku ogaan karaa inay dhibaato ruuxiya hayso, qofkii camalkiisii ayaa isbedelaya, yacnii dabiicadiisa ayaa isbedelaysa, oo qofka markuu hore u wanaagsanaa kontaroolkiisii iyo iraadadiisii iyo doonistiisii ay fiicneyd, waxaad arkaysaa qofkii xanaaq badan, qofkii oo hadalada iyo qaylada iyo mucaamilka intaba aanu u dulqaadan karin, oo cagsi ah, sida looga bartay cagsigiisa ah. Xitaa mararka qaar carabkiisa waxa uu ku hadlaya kelimaadkiisa ma kontarooli karo, oo kontaroolka ayuu weynayaa. Waxaa kaloo jiro madax xanuun fara badan, madax xanuun oo qaybta maskaxda oo aad mar walba qofka kaliini walba uu cunoo isku caafimaadeen. Ee dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aanu sheegayno, haddii aad dareentay waxyaabihii hadda aan ka soo hadalno, lambar hal soo qor. Haddii aad dareentay wax ka mida, lambar hal soo qor si aad talooyinka aad u heshid, si aad talooyinka u heshid. Waxaad soo qortaa lambar hal dhibaatooyinka aan ka hadlay, haddii aad dareemaysid waxaad soo qortaa lambar hal, waxaad soo qortaa lambar hal. Haddii aad barnaamijka la socoto, lambar hal soo qor calaamaadkii iyo dhibaatooyinkii aan ka hadalnay. Haddii aad la socotid, lambar hal soo qor. walaal, waan kaa qaaday wax yar, insha allah dulqaado, waan dhammaynayaa kadibna insha allah saa u kala horeysaanaan su-aalaha insha allah idinkaga gudoomaya biidhnillah. Wax yar udgal, maasha allah. Allah caafimaad idin siiyo, caafimaad allah idin siiyo. Waxaan idin leeyahay marka dhibaatooyinkani iyo dhibkani haddii ay ku haystaan, talada lagu siiyo qaado. Keliya waxaa qaadataa talada lagu siiyo qaado, wax kale ha raadinin, hadal badan iyo su-aal badan ha raadinin, talada lagu siiyo qaado. Waayahay waxaanu dhahnay madax xanuun fara badan maskaxda, qaybta maskaxda ah ayuu qofka dareemayaa. Waxaa kaloo qofka uu dareemayaa halmaam fara badan, halmaam fara badan. Qofkii uu noqda qof mar walbo ilmaamkiisa uu badan yahay, waxyaabo badan oo asaga iyo ashyaa badan, xitaa mararka qaar jeebkiisa ama gacantiisa ama meel uu dhigtay u ogyahay inuu dadka kula doodo oo ilaawo. Waxaa ka mid a duruustii iyo cashiradii, hadduu macalin yahay ama hadduu arday yahay, inuu intaba xifdigeedii iyo weyleenteedii ay ka kala lumaan, sidii uu hore u ahaana ma aha, inuu isbedelayna waa la dareemaya, isagana wuu dareemaya. Waxyaaba noocaasoo halmaamka badanayo, xifdi la-aanta maskaxdii, qaybtii dhihinigii, qaybtii wax xifdinaysay waa maarata way ka baaba-aysaa. Qofka wuxuu noqonayaa jasadkiisii qof daalan oo kale. Hurdada markuu ka soo kaco, qofka uu raaxaysto saacado badan, uu hurdo habeenkii, hurdada uu caafimaad iyo jawaarixdiisii oo maanta dhan ku hardamayay, uu ku dawaalanayay, maanta dhan ku soconayay, ku shaqaysanayay, ku ordayay, markuu habeenkii seexdo daalkii inuu ka baaboo, ilaahay ugu talagalay xikmadiisii hurdada, ilaahay baa na siiyey alxamdulilah. Qofkii maba ku raaxaysanayo hurdadii markuu ka soo kaco, isagoo daalan oo soo kacaya, qof seexday oo jasadkiisa nastay ma ah, isagoo daalan, qoorta iyo margiyada iyo garbaha labada garbood culays ka saaran, dhabarka culays ka saaran, jilbaha xanuunaya, kala goosyada xanuunaya, asagoo madaxa xanuunaya, asagoo xanaaqsan. Xitaa haddii qofka uu la hadlay uu yahay saygiisa ama marwadiisa ama waalidkiisa ama caruurtiisa, aad buu xanaaqaya, asagoo xanaaqsanoo iska soo kacaya, uu xanaaqaya, hadalkuu dhibsanaya. Qofka asagoo jajaban,
hadduu rabo inuu soo kaco ma soo kici karo, inta hadday kaadisi xun u hayso ma soo kacayo, wuu sii jiifayaa, mana jiifo mana soo jeedo, maiska saaran yahay sariirta. Wuu jeedaa dhibaatooyinka noocaas ah oo xilliga qofka markuu hurdada ka soo kacaya ah, waxyaabahaas markuu qofka dareemo, kor xanuunkaas, kor jajabkaas, mardiyada ay ku xanuunayaan, jilbaha ay ku xanuunayaan, cagaha iyo calaacalaha gacnaha ay ku hurayaan, adiguna aad naxdin, mararka qaar lagugu soo tuurayo xanuun aad dareemaysid, qalbiga walwal iyo ciiri aad ka dareemaysid, dhibaatooyinkaasoo dhan waa dhibaatada ruuxiga. Waxaa ka mid ah marka xilliyada habeenkii, casirkii, casir gaabadkii ama carawgii, xilliga carawga ah oo habeenkii loo dhow yahay, galabkiina ee qoraxda gobolku dhici rabo, ayaa qofka cabsi usoo hoyanaysa, cabsi ayaa usoo hoyanaysa habeenkii xilliga hurdada oo kale. Habeenkii waa mugdi soo ma, meel mugdi qofku ka cabsanaya, wax madow ama hoos socdo ama qof inuu gadaashii ka shanqaray ama qof taagan yahay ama qof ka cabsanaya ayuu habeenkii naqanaya, cabsanaya. Xilliga jiifka qofka aad buu u cabsanaya, qarow iyo dhibaato iyo sharo dhan buu arkaya. Waxaa laga yaabaa hurdadiisi inay mid fudud tahay ee yar tahay, isla markiiba inuu soo kaco hurdan uu ku laaban waayo. Qaarkood baaba habeenkii cabsi la seexanba iska soo jeedo, qaar baa hurdadii ka tagtayoo maskaxdooday la qasayo aanba hurdinba. Kaniini walba iyo dhakhtar walba haddii la kulmeen, aanan hurdin. Dhibaatooyinkaas inshaa iska leh, dabeesha jinkaa iska leh, sixirkaa iska leh, dadka leh dhibaatooyinka halleenaa. Marka walwalkaas iyo cabsidaas iyo ciriirigaas iyo hurdo xumadaas iyo qarowgaas badan, haddii aad isku aragtay, dhibaatooyinkaaga waxay ka mid yihiin kuwa ruuxiga. Waxaan siinaynaa marka walaalaha su'aalaha, walaalahaan siinaynaa. Bismillah, ayo walaashani.